السلام عليكم سودو هذا صاحبي يال كنا سودو هذا كنال كام تكنولوجي وامرك لي يوم مقال عصب مقال كنا ما تو عنسليك دونا سداد كودا قالي سنكرتو داتا دادا اما انترنت كلو يقارنو موبيل داتا لغايا ومرر كغار adigo hadda dhaato ku shubtay in si degdeg ah kaaga goodo waxa la wax ka gooynaadana qoonin hadaba maanta waxaan ku tusin doonaa wadooyin fudud ama farsamooyin fudud oo aad dhaatadaada ku dhaqaaleysan karto dhaatadaadina ay ku hayn karto dhowr maalmood hadaba waxba ka soo dhici maayo ku soo dhow muuqaalka faahfaahsan hanay laawnaad kanaalka subscribe dhahdo sidoo kale fiidiyoga aad like garisid maadsanid hadaw markii hore wax soo gali doontaa sintiga telefoonkaaga sintinta mar aad soo gashid waxaad ku dhifan ocean u sareeyay ku qorantahay connection is inta kadib waxaad ka sii dooran halka ugu qorantahay data usage hadaw markii hore waxaad on ka dhigan ocean kan u sareeyay ku qorantahay data saver xagaas waayay on ku haata si datadaada lagu ugu yaryareeyo on ee xagaas ka dhigan inta kadib hoos ayuu soo degay xagana ku dhufan mobile data usage mobile data usage kuwan halka waxaad ka aragtaa applicationada kugu isticmaalka badan datadaada aniga hadda waxa igu isticmaal badan TikTok iyo YouTube iyo Play Store iyo YouTube intaas ayaa igu isticmaal badan TikTok ayaa igu isticmaal badan bishan waxaan isticmaalay 2 GB oo data sidoo kale halka WhatsApp kan aan ka isticmaalay 508 MB Play Store kan aan ka isticmaalay 411 MB sidoo kale xagga waxaad ka arki kartaa bishan gudaheega dhaatadeed isticmaashay anigu hadda bisha September gudaheega dhaatadan isticmaalay waxa gaadhaysa 4.57 GB 4 GB iyo 7.1 MB ay gaadhaysa hadaba inta markaad maraysid waxaad ku dhifan TikTok aad ku dhifan application kuga isticmaalka badan aad ku dhifan waxaad ka xiri halkaas aad ka xiri sidoo kale waxaad imow WhatsApp ka isna waxaad ka xiri kaas aad ka xiri background-ka sidoo kale YouTube kan waa diman snapba garoonka aad ka xidhi sidoo kale kaabkaadkina waad imanaysna waad ka xidhi backgroundka aad ka xidhiisna inta application kuga isticmaalka badan waad ka xidhi doontaa hadda waxaan ka soo xidhnay dhaatada in application-ada si background ahaan ay u isticmaalaan dhaatadeena macnaha in inagoon ku jirin tusaale ahaan kale inagoo TikTok ku jirin inuu dhaatadeena isticmaalo ayaan ka xidhnay sidoo kale WhatsApp-kuna inuu isticmaalo inagoo ku jirin hadda TikTok inagoon ku jirin ma isticmaali doono dhaatadeena WhatsApp-kuna ma isticmaali doono Play Store-na ma isticmaali doono YouTube-na ma isticmaali doono inta markaad sax ka dhigtid waad ka soo noqon xaggan ayaad on ka dhigan xaggaas ay ku qoran tahay mobile data ayaad on ka dhigan halkaas markaad on ka dhigatid waxaad ku dhufan option kan hoos ku qoran tahay billing cycle and data warning halkaas ayaad ku dhufan option kan hoos oo kaliya on ka dhigan kan hoos markaad on ka dhigatid halkaas aad u jeedid waa 5 GB option halka yar sare isha yar sare soo furi isha maga soo furtid MB aad ka dhigan halkan waxaad ka dhigan 0.1 ayaad ka dhigan kadibna set ayaad oran doonta kadibna rename ayaad oran saasad iska soo laaban markaad tiraawad ka soo laaban hadda waxaad aragtaa in xaggaas ay tahay data limit xadiga dhaatadan isticmaalayno anigu goynayn 100 KB 100 KB aad ayay hortahay 100 KB weyn kadibna intaas markaad samaysid waad iska soo laaban doontaa kadibna dhaatadaad mar dambe kaa dhamaan mayso telefoon dambena kaa cuni maayo dhaatada intaas baad samayn kadibna aad iska soo bixi doontaa hadduu faatay ma filayaa muqaalka aad ka heshay haka ilaawnaad like saarto sidoo kale aad nagu cusubtayna hadda nagu soo biir muqaalkana si sheer gari oo saaxiibadaada la wadaag intaan muqaalkan iyo muqaalka ku xigo kulmayno waxaan idiga tegayaa asalaamu alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu